education platform. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسكو سنقد وناغسان وانيغو استاذ محمد علي بره ان عشر كاني ارداد قيمه هي قايله وحن كسو جيرني وري حبكه لو قرو دنبالده انغو سو كوبينا هورين سو شيغنا انت بدن وحن ودني وعشر كاني نوو دنبي اها ورقدي اهيد عبشدا او دياري دقه مغالده واجد سو كعبنا يجدد كفرها بدن اي مغالده هريرهدا ujeedkeenu wuxuu ahaa inaan aragno habka loo qoro warqad cabasho waxaan aragnay ayadoo tahay talada ay u kala weeyeen loo kala hormariyay iyo cidii mataqaanay qoreysay habka mataqaan u diyaarisay ayada ayaan wali wadnaa la socod wanaagsan way wuxuu leeyahay duqii warqadii ayaa wali noo soo socotaa oo warqadii ayaa mataqaan akhriskeeda ku jirnay habka ugu wanaagsan loo qoro si aad u qiyaas qaadato ayaan ka wadnaa waa waa mataqaanatan idinkuma adka inta badan waa inta badan انت بدن وحوليه مركه ورقد دي انت هذه هوراي سو سوتي واي هذاك مركه انت كما بلابنايو وله انت بدن بانو اسكو دن ان بدن بانو اسكو ديناي واخ بدن ايا وحان اسكو ديناي ان بدن بانو اسكو ديناي واخ بدن ايا وحان اسكو ديناي ان انو ان ان متقانا لا هادلنو ددكا غاديدكا اي جيددكا متقانا استعمالاي ان بدن بانو اسكو ديناي واخ بدن ايا وحان اسكو ديناي ان ان لا هذا أن وحشاقنا ضد كم تقانا جديد كا يجديد كاس ضد كاستعماله جديد كا استعماله جديد كاس بدن بعنا سكوت ديني نحن لا هذا لنا جديد كا استعماله جديد كاس مركب ضد كا جديد كا وضع أي الله هذا ما هنا جديد كي ما لا هذا عفوا يعني أنا وح بدن بعنا سكوت ديني نحن لا هذا لنا جديد كا استعماله جديد كاس لكن taasaha bajirtay laakiin marka waa xiriiriye waxaanu ku guul dareysanay waxa mar dhal noqon weeyday waxaanu ku guul dareysanay waxa si guul dar ah ku soo gabagabowday oo nu soo rogal weeyday in ay naga maqlaan in ay dadkaasi wax naga maqlaan oo suura gali weeyday in ay wax naga maqlaan in ay naga maqlaan oo noo hoggaansamaan in ay naga maqlaan soo jeedinteeni oo noo hoggaansamaan arintaasi wuxuu leeyahay way suura gali weeyday sidaa daraadeed sidaas awgeed maadaama dadkii hoggaansami waayeen ayadana marka waa xiriiriye waa kii aan naqaanay waxa maadaama ay dadkii noo hoggaansami waayeen waxaa marka suuragal mataqan lagama maarmaan noqotay inaan marka cabashadii aan kor usoo dhigno ilaa duqii magaalada aan soo gaarsiino ilaa wasiirka aan soo gaarsiino saas oo kale waxaa dhulkii ku dhacay marka dhulkii baawurta iska isticmaalays waxaa ku dhacay degmada ku hareereysnaa dhulkii degmada hareeraheeda ku yaalay inay mataqaanaa uu ku dhaco kow inay guranto burbur ayaa ku dhacay burbur ayaa mataqaanaa dhulka ku yimid labada gooniyood magaalada mataqaanaa hareeraheeda waxaa ku dhacay dhulkii burbur ayaa ku yimid burbur laxaadle burbur aada u ballaaran ayaa ku yimid burbur laxaadle oo aan mataqaanaa burbur lixaadle ayaa ku imaaday oo aada mataqaanaa u baahsan burburka int muxuu saameeyey dhirtii way jirid guurtay bimacnaa dhirtii way jirid guurtay muxuu ka wadaa dhirtii way go'day geedihii yagarka iyo geedihii gaagaabna iyo cawska iyo markay baawurta ku socdeen waxaa ku dhacay mataqaanaa in ay go'do oo caradii mataqaanaa geedihii yaryaraa iyo yagarkii iyo cawskii iyo waxyaabihii oo dhan inay jirid guuraan markay jirid guuri jiridkoodii waa guuro geedkaas kadaymee geedkiiaa go'ay waay geedkii ayaa meesha way dhirtii way jirid guurtay caradii way burburtay caradiina dhagxaantii iyo caradii meelihii jilcanaa oo dhanna waxaa ku dhacay mataqaanaa burbur oo baawurta ayaa daqaysay oo kuna noqotay oo caradii saameeyey waxaa caradii mataqaanaa saameyn ku yeeshay inay mataqaana baawurtii ay burburiyaan oo meesha ay mataqaana ay ka go'aan carada ay ka go'aan oo xaaluf taasna maxay keenaysa marka xaaluf inay xaalufto arladii waxba ay mataqaana kasoo bixi waayaan xaaluf ayaa mataqaana caradiina ku dhacday caradii mar hadday xaaluf ku dhacday cawskii iyo dhirtii ay jarantay markaa maxaa dhacaaya meeshii inay xoolihii ku noolaana ay ku noolaan waayaan ugaadhi ku jirtay ee daaqi jirtay inay meesha ay ka baxdo dadkii xoolahaas ku tiirsanaa inay meesha ay mataqaana deegaan u noqon waayo ilan geedka xoolaha ku nool dadkuna xoolaha ay kusii nool yihiin
جيد كلف تركيسرا وال نعفستا وال غنولا مركا انتي اوضان ايا مركا باب اكويمت مركا ساس اودد ايا وحولي هاي وحو اسو قد بني عباشادي مركا ورقادان اوضا مركا لصو اخرنا مركا ورقادي ان صو قرني واسدتيها داي اوكالي وحو لغوسو قبا قبين ايا او نيري كسو قبا قبين مركا مغا عادو كو يا داي لسويري لكن عدا اي كسعوتو ولي لمشيغن بارغراف مركا ورقادي مركا صو اخرسيد اوضا مركا وحو كسو قبا قبين بيسا قفكي ورقادة قري واد مهد سنتهين مهد نقصو قبي قبي واكي مركا لغودة هاي واحد مركا مهد نقان واد مهد سنتهين ايو يري دقا دقمادة واجد ايا ورقادة اسكالة او صو قري مركا مقعي وان مركا هلكا ثو اركو ننكاس او صو قبي قبينا هيو وايدو مالن ديني ننك اللي يجري مغا غرير او قيبوها مركا كاس هلكاس ايا كسو قبي قبي دي مركا ورقتي قرالك اهيد اين وحان رجينيا انت اسمرك انات ان بضان سو اخرسان وانا وحدك اين اهين وياي اين قريدة لنبال لضا ايان ولي ان كوكو دجرنا وحاد ورقد اي كاكوبان طوطان واسدح دان قضب او هرتان كموضا ورقد قريستا ورقدها عباشادا مركي اد قريست ورقد عباشو اما ورقد كلبا اد قريسو او اينو كو صوت بان ديغينو او كوسو موجينينو فصلكا سغالات اما متقانا فصل فصلدا كميدا اما دوكسي اما هير اي دوكسيغا ساري فصلكا سغالات اي دوكسيغا ساري منتي اما متقانا او كوسو بادغني وها اينو كول كالي ايغينا قابكا وها ورقدها اي هابكا لوقر ورقدا عباشادا اينو كوسو ديغاناي وها كوسو باراناي هابكا لوقر ورقا وها اينو كوسو ديغاناي waxaan ku soo baranay fasalka 9aad fasalka 9aad ayaan ku soo baranay ee dugsiga sare dugsigeena sare fasalka aan ka soo bilaaw form 1 ama fasalka 9aad ayaan ku soo baranay waxa aynu kol kale mar kale eegayna waxaan fiirineyna qaabka habka habka rasmiga ah habka rasmiga ah ee loo qoro ee loo diyaariyo waraaqaha ganacsiga habka rasmiga ee loo diyaariyo waraaqaha ganacsiga ayaan fiirineynaa qorista warqadaha ee oo sidoo mataqaana saxda loo qoro cabashadu waxa ay ka kooban tahay qorista warqadaha cabashadu waxa ay ka kooban tahay saddex cutub oo kala saddex cutub marka ardayda qiimaha leh mar walba oo warqad aad qorisid اما اد وح شيغيسيد اما اد خطبة جيدينيسيد اما مجتمع دلال ليسيد ورقاد دادو اما هذا الكادو وحوكا كومين صدح قدب صدح هاس قدب حيكلين وها صدح دان قدب هالكا كموضو او كالا كو انا المركا كو بدا سميسيد ارار هردع ارار انا سميسيد انا سو ارارتيد ارار تو حاواي تسال هان ارار منتو اوميهم سنة ادو فاهم كارنو حاكم اذا خطبة جمعة مركا لغي سنينو شيخ ومبركا مركا وصوكرو muxuu sameeyaa kow wuxuu sameeyaa inuu allah subxaanahu watacaala u mahad celiyo inuu nabiga sal allahu calayh wasalam uu ku saleeyo inuu mataqaana ummadda uu salaamo kadib muxuu samaynayaa wuxuu rabaa sheekha inuu ka hadlo xajka inuu yahay waajib marka waajibaadka xajka iyo arkaanta iyo waxyaabaa mataqaana uu ka hadlaayo ayaa mataqaana wuxuu noqonaa arartiisi wuxuu mataqaana uu kusoo arranay وجدك مركز دلوع دنا محن غنا قف والبا أو مسلم أو حج لقول إياه إن واجب تي إنه حج أو ركن أركان الإسلام كم يدو إياه إلا فلو مركز تاس وأرر إنه أرر توقف كي هرلع إنه مسمي وجدك هذا سو ما لدنا حياته يقنا ما ماذا أو كله مركز قرن قصيقة أو كله وأديك سدان قر توقفكم مركو جلايو إنه مركو كوبات أو أرر تو انو ما هذا سوى حلقة دريمة قرتني وحي وكا ما قيها وحي وكا دمعسيه مارك أرار انو يبان أرارتو وحا اي كا هذا شا سببتا ورقادة لو قري أرارتو مارك وحي كا ليسا سببتا ورقادة لو قري وحا ورقادة او قري وحي تاي سا هادو صارنا ورقادة دايتو معا ننكي متقا نقدو ميه دنك مدى واجد محو قري نيب كيستي دقوغي يبا باورتي ماشي متقا نحليس مارك سببتا لو قري واتاس سبب دلع وجيدده دلع ده وجيد كان نحر كان روح الشيخ وحن وحا ويهي توس الله طاب دلع دلع ده وحا اي كهذا شا وحا لغا
cabanayo iyo dhibaatada jirta ee dulucdu waxay ka hadashaa waxa laga cabanayo iyo dhibaatada jirta waxa laga cabanayo iyo dhibaatada jirta dulucduna ka hadashaa u baahan in la xaliyo u baahan in wax laga qabto dhibaatada jirta ee u baahan in wax laga qabto dulu intaas ka hadashaa hadhow hadii lagu weydiiyo arar maxay ka hadashaa dulu maxay ka hadashaa waa inaad mantaqaanaha si fiican u kala garan kartaa arar waxay ka hadlaysaa mushkiladan iyo wixii keenay waxa taagan iyo waxa arartu waxa ay ka hadashaa sababta warqada loo qorayo sababta waxa loo sameynayo ama warqad qor amba hadal amba ummad mantaqaana wuxuu sheeg amba rabitaankaada soo bandhig wax walba ood sameynaysid adiga waxay aad qof uu qorayo ama uu hadlayo o dhan waa inuu yeeshaa arar waa inuu yeeshaa duluc kadibna waa inuu yeeshaa gunaanad ama gebagebo marka hadda arar waan soo baranay arar wax kale ma ahe waxay tahay arartu waxa ay ka hadashaa sababta warqada loo qorayo kow duluc maxay tahay iyadana horaa usoo sheegnay haddaan ku celinno dulucdu waxa ay ka hadashaa waxa laga cabanayo hadday cabasho ay jirtaba waxa laga cabanayo iyo dhibaatada jirta dhibaatada markaa taagan ee u baahan in xal laga gaaro ama in mataqaanaa wax laga qabto u baahan wax laga qabto ayaa noo qoran in wax laga qabto u baahan labadaas qodob markay soo dhow gabagaboobaan oo dhibkana aada sheegtid wixii mataqaanaa dhibka aad sharxaad ka bixisid ugu dambeyn marka maxaa laga rabaa gunaanad soo gabagabeeya wixii inaad soo gabagabaysid gunaanadku waxa uu ka hadlaa gunaanad waxa uu ka hadlaa xalka loo baahan yahay xalka loo baahan yahay ayuu ka hadlaa adiga oo soo jeedinaya waxa aad rabto in lagu mataqaanaa in lagu go-aamiyo ama in mataqaanaa laga gaaro in lagu yeelo waxa adiga aada rabtid waxaa soo jeedinaysaa ugu dambeyn waxa adiga aada rabtid in lagu yeelo in lagu sameeyo waxa aad mataqaanaa aada rabtid ayaa idan lagu soo gebagabeeyaa marka warqadaadoo dhan intaa un bay ka kooban tahay besa ciwaankii oo arartii ood mataqaanaa sameynaysid arar ereygaa saxdaa soomaaligeena midiga meesha uu ka yimid xoolaha markii la rabo maanta in aan ceelka ka waraabino ayaa waxaa la sameeyaa ceelka banaankiisa ayago oo subaxdi waagu si ugu baryaya xalay u soo barya galeen oon mataqaanaa dhaxamaysan lama keene banaanka xoogaa lasoo daajiyaa banaanka marka xoogaa lasoo daajiyo oo qoraxdu usoo yaro kululaato kabacdi xoogaa daaqa cunaan aa ceelka la geeyaa arartaasaa waa lasoo araryay ama markii la waraabiyo oo xoogaa biyaha cabaan yaa kadib banaanka loo bixiyaa way soo yara daaqaan way soo arartaa mar labaada biyaha lagu soo celiyaa marka arar marka waa meelahaas aad soo yara marmaraysid eed warqada aad banaanka wax kusoo sheegsheegaysid ayaa waxaa la arar arartaasa mataqana dulucdana waa ujeedada iyo gebagabada marka warqadoo dhan intaas ayay ka koobanta tusaale marka wuu noo tusaalaynayaa tan waxba marka tusaalaha kuma sii daahayno maadaama aad mataqaanaa aada usoo fahanteen oon kusoo celcelinay araray maxaa tahay dulucay maxaa tahay tusaale ahaan waxa aad u fiirsataa waxaad u fiirsataa qaabka loo qoray warqada cabashada waxaad fiirisaa warqadii hadda aan soo aragnay qaabka loo qoray ee cabashada dib ugu noqoy oo soo fiiri ee degmada waajid sheekh mataqaana gudoomiye wax qorahay siduu u qoray cabashadii warqadii dib usoo fiiri duqa degmada waajid uu qoray waxa uu ka cabanayay wuxuu ka cabanayay fiiri dhibaatada gaadiidku ku hayaan wuxuu ka cabanayay dhibaatada uu gaadiidka ay ka hayaan ay ku hayaan ayuu mataqaana uu ka cabanayay warqada cabashada ee kore warqada cabashada ee kore waxa ay ka kooban tahay waxay ka kooban tahay saddex cutub warqada cabashada ee kore hadda haddaan ku noqono warqadii mataqaana duqa waajid uu qoray ahayd waxay ka kooban tahay saddex cutub ayay ka kooban tahay cutubka koowaad waa isla warqadii dib u akhri waad ku arki doontaa cutubka koowaad waxa uu kaga hadlayaa sababta warqada cabashada loo qoray loo soo qoray warqada cabashada sababta loo soo qoray ayuu cutubka koowaad oo dhan intaasu mataqaana uu ka hadlayaa warqada kow cutubka labaad waxa uu ka hadlayaa oo mataqaana uu sheegaya gefka iyo khaladka laga cabanayo gefka iyo khaladka laga cabanayo baabuurta meel walba wadada ka dhigtay ee mataqaana warkoodii diiday ee iska maraysa meel walba ee dhulka burburisay ee beerihii dhex maraysa ee xoolihii mataqaana meeshii daaqeen maraysa taas ayuu mataqaana uu ka cabanayay waaye waa dulucdii marka
dulucdi ayuu noqonaa cutubka koobaad waa arar kan labaadna waa duluc kan saddexaad muxuu noqonaa gabagabo cutubka saddexaad waxa uu soo jeediyey waa meeshaan dhayn hadda waxa aad doonaysad in lagu yeelo waxa uu soo jeediyey xalka loo baahan yahay xalka loo baahan yahay in la sameeyo iyo qaybta kale oo ku saabsanayd xalka loo baahan yahay in la sameeyo taasna waxay noqonaysaa gabagabadii ama gunaanidka ayay noqonaysaa waayahay waxqabadka afraad waxaan fiirinaynaa waa isla waxqabadyadeennii iska caadiga ahaa ee la rabay in ardayda maskaxdooda xoogaa ama garaadkooda kor loogu qaado oo isku dayaan inay hal abuur ama culis af soomaali ay la yimaadaan waayahay kan marka samayntiisa wax badan ayaan aragnay waxaad isku dayeysaa in adiga oo mataqaanaa samaynaysid maskaxdaada kaashanaysid barahaada kaalmaysanaysid buuggaada dib u raaxaysid akhrinaysid buugaa kale u dhabagelaysid mas'aladan isku dayeysid inaad adiga curis iyo hal abuur aada la timaadid shiilaysid maskaxdaada ama dhalaalinaysid inaad isku daydid su-aalahan xalintooda anigoo adeegsanaya waayo aragnimada aan u leeyahay afka soomaaliga waxa aan ka warcelinayaa weydiimahan waayahay aniga oo adeegsanaya waayo aragnimada aan u leeyahay afka soomaaliga waxa aan ka warcelinayaa weydiimaha casharka la iga weydiiyey ee soo socda weydiimaha casharka la iga weydiiyey ee soo socda ayaan isku dayayaa aniga oo kaashanaya waayo aragnimada aan u leeyahay af soomaaliga af soomaaligii aad ku dhalatay aad intaa kusoo hadlaysay ee lagu soo bareeyey eed maanta form treega ka tahay ayaad adoo kaashanaysid isku day inaad samaysid arrintan aniga oo soo koobaya anigoo iska dhigaya qof xoolo dhaqata ah anigoo iska dhigaya qof xoolo dhaqata ah waa dhaqankeeni asal meesha aan kasoo jeedno xoolo dhaqashadu waxay noo aad xirfadahani mid ka mid awaaya marka ma aha xoolo dhaqashadu in qofkii xoolo dhaqda uu yahay qof reer miyi ah ama qof jaahil ah marka xoolo dhaqashadu aad bay u fiican tahay xoolahan dhaqana geela ariga lo-da kaale iska arag fardaha iyo dameeraha iyo gabeenta iyagana aan wax ku xaragoono ayay ka mid yihiin waayahay waxa aniga oo iska dhigaya anigoo iska dhigdhiga waan jilayaa mi ihi laakiin waan iska dhigayaa haddaan ahayna kaba si fiican anigoo iska dhigaya qof xoolo dhaqato ah qof xoolo dhaqanaya anigoo ah oo ka cabanaya deegaankii miyiga oo ka cabanaya deegaankii baadiyaha deegaankii miyiga oo la baabi'inayo deegaankii miyiga oo si xadgudub ah loogu sameynayo inay xoolihii ay mataqaanaa dhirtii la jaro in dhirti dhuxul laga dhigo in magaalooyin laga dhigo saas oo kale ka cabanaya oo ay ku ciyaarayaan dad dhuxul doon ah ay ku ciyaarayaan dhuxusha geedaha laga shito ayagoo mataqaanaa ku ciyaaraya oo dhirta mataqaanaa jaraayo dhuxusha la jaraayo waxay ka mid tahay nabaad guurka ugu waaweyn dad dhuxul doon ah oo magaalooyinka ka imaanaya dadkaas dhuxul doonka ah inta badan waxay ka yimaadaan magaalooyinka magaalana de waagii reer miyigu in magaalo la aado waagayna hore asalba nooma ahayn ninkii geelleyda ahaye geel uu heesahay wuxuu dhahay de magaalada waxay ka aaminsanaayeen ninkii xoolo beel un meel uu aado oo markaas wuxuu dhahay ilaahu geeli hashu u duceynayo intaad iga dhimato oo mataqaanaa aan dadku intay la hayaamo yaana magaalooyinka la aadin markaasuu yidhi ceelal maryaay allow aadan maran ood madoobaan oy martidu qadin oose mudanuhu meelo baas iyo magaalo u kicin marka magaalada meel baas bayba agtooda ka ahaydba nolol fiican bay ku noolaayeen oo dee dad ayaga ismaamulay ahaayeen mayse ahayn dad ummadaha kale mataqaanaa wax weydiista marka magaalooyinka dadkaas oo ka imaanaya dhuxusha doonaya oo mataqaana ka imaanaya magaalooyinka oo mataqaana dhulkii marka isticmaanaya ee dhirtii isticmaanaya dhuxulayn marka anigoo taas jilaya ayaa waxaan sameynayaa warqad inaan qoro warqad aan diyaariyo maxaad ka qiyaas qaadane warqadii hore ee uu qorayay ninkii mataqaana gobolka gubernatooraha gobolka iyo wasiirka ogeysiinaya isagoo duqa magaalada waajid ka qiyaas qaada warqadii oo kale qor adiga oo ku salaynaysid inaad tahay qof reer miyi ah oo xoolo dhaqataa oo deegaankii xooluhu u daaqayeenna ay waxyeeleeyeen ay baabi'iyeen qoro mataqaana reer magaal ah oo dhuxusha jaraysa waayahay aniga oo adeegsanaya waayo aragnimada
aan u leeyahay tan hadana waxa laga rabaa weli curiski ayaa socda iyo in aad ardayo maskaxdaada dhalaalisid oo wax soo saartid adiga iya waxa waa mid taqaana ardaydeena Soomaaliyeed ee qiimihii qayaale waxaan u baahanahay waxa aan inta aan sheegayno in la eegnaan qori karno inta aan qornay in la eegna inaan urin karno hadii aan wax qorno hadaan wax akhrino oo aan wax qorno oo aan wax urino waxa fududaanaysa in aan wax soo saarno laakiin hadaan wax sheegno oo aan qorin oo aan qorno oo aan urinin ee midadu aan ma taqana soo miin guurino waxa waaye miradhal ma yeelanayso waxbarashadeenni marka si waxbarashadeenni miradhal u yeelato waxaan rabnaa inaan isku wada keeno xirfadaha dhammaan inaan wax akhrino waxna qorno waxna urino oo wax alifno oo waxna u soo siyaadino adduunyadana aan wax ku yeelano marka tii ayaa waxbarashada loo badinayaa si ujeedkaas loo gaaro anigoo adeegsanaya waayo aragnimada aan u leeyahay afka soomaaliga waxa aan ka warcelinayaa weydiimaha casharka la iga soo weydiiyey kow curi marka maxaan raadinaynaa inaan wax curin hadda curi marka lagu leeyahay ustaad ma aha eray suugaaneed inaad samaysid oo keli ah qoraalka ayaa mataqaana curis iyo xirfado leh hal abuurka kalaa curis iyo xirfado leh maadadii laguu sheegay ood adiga aad taxliilisid ood kala dhigdhigtid ood kala furfurtid ood wax ka soo saartid aa curis ah maanta waa hore wax la sheegay un haddaad daba taagan tahay oo culumta adduunka iyo isbeddelkeeda saameyn ay nagu yeelan weydo taas waxay noqonaysaa markaa dib u dhac iyo in aan cilmiga dhexdiisa jaahil kusii noqono curi warqad ganacsi adiga waxaad curisaa warqad ganacsi oo aad cid u dirayso aad cid u dirayso waxaad curisaa warqad ganacsi oo aad cid u dirayso adiga marka samee waraaqii hore ka qiyaas qaado kadibna curi curi warqad cabasho warqad ganacsi aad caawadaad aad qortay haddana waxaad curisaa warqad cabasho curi oo aad cid kale marka aad ka cabanayso cid kale aad ka cabanayso ayadana curi labadaas warqadood ayagana qor waayahay waxqabadka lixaad waxa aan akhrinayaa ereyada cashirka aan ku soo bartay ereyada unbaad akhrinaysaa bis wax kale ma aha ereyadii aad soo aragtay adkaa ee casharka ku jiray ayaa laguu soo bixiyey sharaxaad dheeraana laga bixiyey marka ereyadii soo akhri wax shaqo oo kaloo laguu diray ma jiro ereyadan un soo akhri bis ereyadan soo akhri marka waxaad ka faa'iideynaysaa ood ka faa'iideysanaysaa meeshan akhris xirfadaha lixda ah ee la rabay in la gaaro maadadani ayna gaarsiiso buuggeena aan ka barano ayuu marka akhrisku qayb uu ka yahay waa akhriska iyo dhegeysiga iyo fahanka ama qoraalka dhammaan waa xirfadahaas oo dhan iyo in heerka dambe hadda heerka aad maraysaana sarbeebtii ujeedada inaad mataqaana aad fahantaan waayahay ereyadan dhammaan isu beeg ka soo shaqeey labadan waxqabad oo ah waxqabadka toddobaad oo ah inaad isu beegtid ereyadan iyo mataqaana sida isku leeyihiin anigoo adeegsanaya waayo aragnimada iyo aqoonta aan u leeyahay ereyada af soomaaliga waxa aan isku aadinayaa sharaxaada iyo ereyga isleh macnaha hore waxaa kuu qoran sharaxaad gadaalna waxaa kuu jira erey ereyadan sharaxaadan soo akhri ereyga ay leeyihiin ku aadi tan hore iyadana iyo tan waxaa ma kala duwana tan ereyga iyo sharaxaadi waa isdaba yaalaan tanna ereyga iyo sharaxaadi waa isdaba yaalaan tan waa isku aadinaya tanna siday tahad u akhrinaysaa taas idinkaan idin daayay waayahay aan imaano marka waxqabadka sideedaad aan imaano waxa aan maahmaahyadan soo socda mid kasta dulucdeeda ka qorayaa ugu yaraan lix sadar maahmaahyadan soo socdaan akhrinaa mid walba dulucda iyo isarbeebta iyo ujeedada ku jirta ayaa aan ka qorayaa ilaa iyo lix sadar oo ku saabsan dhacdooyinka kuwaas oo ku saabsan dhacdooyinka loo adeegsan karo maahmaah walba waxay leedahay dhacdooyin iyada u geeniya oo loo adeegsan karo marka waxaan sameynaya curis maahmaahdan gaaban inaan ka qoro ilaa iyo lix sadar ka badan waa laga qori karaa waayahay
waa gole waa saymo gole waa saymo gole waa saymo maamadan marka meesha igu qoran oo ah gole waa saymo een erayga gole waxaa la dhahaa golaha geel jira golaha markii uu mataqaana aqalka miyiga uu meel uu mataqaana uu lagu dhiso oo kale tusaale ahaan aqalka gudihiisa maayana banaankiisa meeshan lasoo weegaaro ayay dadka qaar waxay yaqaanaan gole dadna waxay yaqaanaan gamaas kuwana waxay yaqaanaan ardaa saymo eragan uu magacyo badan yahay saymaha roobka la dhahaa saymo colaadeedna waa la dhahaa saynta caadiga oo dee dubka xoolahana waa la dhahaa saynta fardaha oo kale marka golo waa saymo ereygaas maahmaahda ee sidaas ay soomaalida qaar yidhaahdaan ayaa waxaa lagaa rabaa inaad ujeedkeeda aada qortid ood wax ka qortid ilaa iyo lix sadar aad dulucda ujeedadaad gole waa saymo ujeedkeeda inaad wax ka qortid waayahay ere maahmaahda kale waxay ku leedahay goodka iyo abeeska way kala duwan waa laba halaq oo labada mariid le dadka dila qofka hadday qaniinaan u mataqaanaa dhinto ama la naafugo goodka aada u khatarsana la dhahaa iyo abeesada soomaalida fara badan bay kaleeyihiin waxaa isla waa good iyo abees wax isma doorshaan marka wuxuu kuleeyahy good iyo abees wax isma doorshaan waa laba halaq oo labada mariid le oo dadka dila waxba isma bedelna ma kala bedelna good iyo abees ma kala bedelna waxba isma doorshaan ma kala bedelna tusaale ahaan goodka oo kale soomaalida way isticmaalaan waxay u isticmaalaan khatarta jirta midda ugu khatarsan inuu yahay sheekaa jirta oo waxaa la yidhaahdaa soomaalida goodka mataqaanaa ku saabsan iyo abeesada abeeso waa taqaanaan oo sheekooyin fara badan baa ka jira midda goodka aan ku hormarno good iyo abees cafwan midda kore good iyo abees good bahalkan waa bahal oo mataqaanaa dadka hadduu qaniino hore ka dhinto markaasaa waxay leeyihiin soomaalida waxaa jira khatara ay ka baqi jireen waagi hore tusaale maadaama reer miyi la yahay waxaa laga baqi jiray oo qofka halis ku ahayd habeenka asaga oo hurda inuu goodkaas qaniino bahalkaas intuu kusoo yimaado uu qaniino ama isagoo socdaba oo dhulka habeennimo tooshi waxbana ahaysan dhulka lugeynayo in goodkaas uu qaniino khatar bay ahayd waxaa kaloo khatar ahaan jirtay in isagoo webiga u arooray yaxaas uu mataqaanaa saynta ku laabo ama mataqaanaa afka uu ku dhufto oo uu saas ku dilana halis bay ahayd waxaa kaloo halis ahaan jirtay in uu mataqaanaa habeenka isagoo hurda ama meel iska dheelmanayo oo kale libaax inuu dafana halis bay ahayd halisahaasoo dhan waxaa ka halisan bay dhaheen sheeko khataraa jirta oo leeyahay ninkii mataqaanaa gabadhii nin xun guursata ama ninkii gabar xun guursata saasoo kale jiri jirta markaaba ninka gabyaaga waxuu dhahay nin gablamay nin good miray nin uu gaani la abraaray nin uu aar garbaha tuujiyo guurta kala fiiqay wax ka geeri kulul waa ninuu guurku ka halaabay mana wuxuu leeyahay nin gablamay isagoo waayeel ah oo ilmala-aana dhintay nin good miray ninuu mataqaana bahalkaa goodka uu cunay ninuu aar ku gowriirsado guurta kala fiiqay ninuu habeenkii libaaxa qaaday bahalkan gaani ninuu gaani la abraaray ninuu yaxaaska labka gaani la dhahaa mataqaana uu la tegay wax ka geeri kul marka taas oo kale ay usoo qataan waa khatar marka good iyo abees wax isma dhaamaan marka wax isma doorshaan markaad leedahay waa laba khatarood labaduba ma kala dhib yara aada leedahay marka hebel waa good hebelna waa abees labada wax isu bedelna markaad leedahay oo kale marka murtidaas adoo hadalkaas tixraacaysa wax ka qor way ahayd tan kale marka hore hoosta ka xariiqnayna soo gaarin waxay ahayd goof maran waa meel firaaqa oon waxba mataqaana ay ku jirin malab shiniyeed lagama gurto marka goof maran malab shiniyeed lagama gurto waxaa waaya meel faaruqa malabka shinida shiminidu dhowr nooc bay malabka u samaysa waa taqaaniin mid waa midan oo mataqaana weelasha iyo saxariya loo samaysto ay ku timaado mid geedaha caadiga iska gelisaa mid dhagxaanta iyo meelahaasay gelisaa gaaguurta malabka marka lala soo baxaa awlal baa loo yaqaana sida awlal malab oo shinidu uumi uga yaacday waa ku ahaa marka waxaa waaya meel maran malab shiniyeed lagama helo marka waa dhaliil maahmaha dhaliil wadato ood leedahay malab shini waa wax macaan oo fiican meeshana waa meel maran oo firaaqa meel firaaqo oo maran oo goof ah malab shiniyeed lagama helo marka waa maahmaaho
inta badan mataqaana iska qoto dheer iyo kuwa mataqaana aan saa u qoto dheer in buu isku jiraan waaye een ariga maahmaada kale ee xigta waxay leedahay ayaduna ay u qoran tahay gaws la qaaday geel la qaaday ka daran gaws la qaaday geel la qaaday ka daran tan waa mid soomaalida aad u isticmaala xagga cuntada oo kale loo isticmaala gaws la qaaday dadku hadday mar ay wax cun ay bilaabaan inay gawska isla dhaqaajiyaan geel la qaadayna ka daran oo dee soomaalidu geela markii la qaado way birman jireen oo geel ay soo ridan jireen oo u dagaalami jireen marka wuxuu leeyahay gaws intay la qaado cunto la cunayo wax lagaa siinin geel la qaadayna ka daran marka waa la kacdoomo qofka dadku wax cunaasna inuu wax cunuu rabaa saas oo kale maamadaas marka maxaa loo adeegsadaa iyo dulucdeeda ka sheekay dulucda idinma sharxaayo erayada baan idin macnaynaa si aad mataqaana dulucda meesha aad ugala soo baxdaan waayahay gurgurshaa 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 guryaa lagu dhistaa gurgurshaa guryaa lagu dhistaa ratiga gurgurshaaga waxaa loo isticmaalaa ratiga hayinka ratiga hayinka ah ee aqalka inta badan mataqaanaa la saarto ee aan buubka ahayn ee mataqaana hayin waa la dhahaa gurgurshaa soomaalida qaar way dhahaan karinle soomaalida qaar way dhahaan ereya karinle loogu dhawaaqo inkastoo magac reerna uu yahay karin ee karanle iyo karinle loogu dhawaa karinle ayaa mataqaanaa magac awrkaas ah waa ku dhihi jiray fanaankii mataqaana caanka ah hal abuurkii cabdiqaadir mataqaanaa ninkii ah maxamuud faarax sangub waa ku dhihi jiray mataqaanaa waa ku dhihi jiray markuu ka hadlayay gabadhii ammaan aan la koobayn kow ma kaaga qaada kun ma kuugu geeyaa markuu gabadh aada u ammaanay kolka hor gobaad tahay kuf la guursadaad tahay quruxdana tan keliya dumar ugu koreyse kaalin qaad markuu suu usoo ammaanayay waa ku dhihi jiray mataqaanaa baar furan mataqaanaa guryo kolkoolsha mooyaan ragba karanle kuma geeyo karanle kuma geeyo wuxuu ka waday baar furan wiil oo dhallinyaro ah oo aan weli guursana mooyo ragba karanle kuma geeyo nin horay mataqaanaa reer usoo lahaaba ma astaahishid oo saas oo wiil yarbaad saas oo kale ka waday marka ergaas bisaan uga jeednaa hadda waayahay marka gurgurshaa ratiga mataqaanaa weyn yaa guryo lagu dhistaa guryaha lagu dhistaa ratigaas weyn ayaa guryo lagu dhistaa oo guriga la saartaa oo lagu gaadgalaa oo saas oo kale ayuu ujeedaa waayahay aan fiirina sagaalaad waxa aynu qoray waxa aan qorayaa warqad codsi shaqo maanta waxaan kasoo qoraynay warqad cabashaan soo qoraynay warqad waxaan soo qornay oo kale mataqaanaa ganacsi hadda waxaan qoraynaa warqad codsi shaqo warqad codsi shaqo iyadana maxay ka kooban tahay entity hore ay ka koobnayd oo ah arar inay yeelato duluc inay yeelato iyo gunaanad gebageba inay yeelato oo warqadda lasoo afjaro ayaa iyadana mataqaana ay ku soconaysaa waa inti kuwii hore taariikhda meesha baad ku qoraysaa ciddaad u qoraysaad sheegaysaa magacaadaad kusoo qatamaysaa sidii aad u saxiixaysaa warkii asagaha ayaad raacaysaa waxa aan qorayaa warqad codsi shaqo ah oo aan shaqo kaga codsanayaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta aniga oo ka codsanaya shaqada ay ku shaqada ay ku xayeysiiyeen shaqada mataqaana lagu xayeysiiyey shaqo ay soo bandhigtay wasaaraddu oy soo bandhigtay ayaa mataqaana aan ka codsanaya marka shaqadaas markaad codsanaysid habkaad u codsanayso warqadaadii waxaad ku salaynaysaa tii hadda aan soo aragnay oo kale ah inaad mataqaana warqadaada u yeeshid arar iyo inaad u yeeshid duluc iyo inaad u yeeshid mataqaana gunaadas shaqadaas oo ku saabsan in ay u baahan tahay inay u baahan yihiin bare aqoon fiican u leh maahmaahda bare aqoon fiican u leh maadada sayniska dhexe afwan bare aqoon fiican u leh maadada sayniska ee dugsiga dhexe waxaan mataqaanaa codsanayaa oon codsi u qoranayaa warqad wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta aniga oo mataqaanaa shaqada ay soo xayeysiiyeen shaqadaas oo ku saabsaneyd bare aqoon fiican u leh maadada sayniska ee dugsiga dhexe waayahay warqadan kale iyadana tii ayaan ku jirnaa waxqabadka tobnaad marka aan marayno aniga oo kaashanaya
وهي أرقنمدة عن أوليهي أف صومالي أقونت إذا أف صوماليغا وحا آن إسكو أهدينيا إريادان هوسكو إريادان إيو لددكو ده أرق يعكسيسا أيان إسكو أهدينيا أمان مرك إريادان مدام أن قصو شقينو كوهوري باور حبوك لأ أن قصو شقيني تان ماانتا وحان ربا مرك إنا إذنك أن إذنك تغو قد قصو شقيسان أرون مرك استديار إذنكو كالنكا وحبرشادة إقلم نهدو قال إدمي إن شاء الله تعالى لما أنتي أن تنوكل أنك كل مدونه وأستاذ محمد علي بره وإذن للسداس إيه نبت قليو السلام عليكم.